gudoomiye ku xigeenka xisbiga mucaaridka Cabdinaasir Maxamuud Xasan Buuni magaalada Hargeysa ku hadlay warbaahinta ayaa sheegay in kulan la qaateen Komishanka Doorashooyinka Soomaaliland waxaana gudoomiye ku xigeenku tilmaamay in Komishanka Doorashooyinka ka wada hadleen khaladaadkii ka dhacay doorashadii madaxtooyada Soomaaliland iyo waxyaabaha laga bartay isagoo arrintan ka hadlayna wuxuu yiri gudiga doorashooyinka qaranka ayaa saaka ka dhacday xarunta gudiga doorashooyinka qaranka ee caasimadda Hargeysa xisaabta qaranka uu yareen xisbiga uu ciid adanu nahay anagu waanu ka qayb galay waxana waa runtii kulan qorsheysan oo habaysan oo waxa weey laga soo shaqeeyay oo gudiga doorashooyinka qaranku ay ugu tala galeen ciwaankiisa ama mowduucisa oo ahaa maxaynu ka baranay doorashadii 2017 ino dhacday ee madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo madaxweyne ku xigeenku ay ku soo baxeen waxay soo bandhigeen wixii ayagu qaladaad hayeen ee macluumaad hayeen annaguna wixii aanu hayne ayaanu u bandhignay iyaguna way qorteen annaguna waanu ka soo waxa weeye aanu macluumaadkeenu haysano waanu ka soo qaadanay iyaguna siiyeen intii anagu ay aan siinayna way qaateen run ahaantii kulankaasi wuxuu ku dhacay kulan jawi wanaagsan oo isafkarad oo habaysan ayuu kulankaasi u ahaa waxana weeyaan xisbiga uu ciidadanu nahay doorashadii qaranka sida uu dhacday wax maanta turxaan oo ka jiray ma jirto waxa laaliya wax dhibaato jiray ma jiraan waxaynu u gudubnay ama aynu u soconaa waxa weeyi sidii dalkani doorashooyinkiisii kale muddada dheer dib u dhacay oo dalkani waxa weeyaan ay ugu qabsoomi lahayd doorashadii golaha wakiilladu ugu sii weynaato iyo doorashadii golayaasha deegaanka oo iyadana nagu soo fool leh marka waxa weeyi hadaanu xisbiga u cidnahay in dalkan doorashooyinkiisa qabsoomaan baa naga go'an hawlihiisa baa ku jirnaa gudoomiyaha xisbiga arrintaas ayuu ku foogan yahay raggii ku soo xigaadaan oo ka midnahayna arrintaas waanu anagu ku jirnaa dalkan sidii doorashooyinka uga dhici lahayd muddo dhaafka noqday ayaa ayay taladeedu tahay kulankayaga anaga iyo komishankuna saaka taas ayuu salka ku hayay in laga sii gudbo waayo marka doorasho dhacdo hadii la yiraahdo maxay nagu soo baxay qalada maxaynu sii kordhinaa halkaasi marka waxay noo sii jeexaysaa in doorashooyinkii kale lagu sii soo qoo lagu sii socdo marka saaka anaga iyo kulankayaga komishanku sidaas ku soo dhamaaday jawi wanaagsan oo isafgarad xisbiga ciidadanu nahayna mowqifkayagu waxa weeye in halkaasi laga sii socdo inaanu komishanka saano hadda ula sii shaqeyno ula shaqeyno inaanu kalsooni buuxda ku qabno waxana naga go'an in dalkan doorashooyinkiisi muddada dheer dib u dhacay ee golaha wakiilladu ay waxa weeyaan ay qabsoonto marka saaka kulankayaga anaga iyo komishanku intaasuu daarnaa waxana uu ku dhamaaday sidii loogu talagalay kulan qorsheysan oo habaysan ayuu hadhamay wixii bulshada dhexdeeda iyo qaabkii loo ololeynayay ka dhacay ayay iyagu ka hadlayeen gudiga doorashooyinka marnaba waxay sameeyeen oo lagu hayo ilaa maanta ay ma jirto waxaanu anagu gudiga doorashooyinka u haynaa ixtiraam waxaanu u haynaa kalsooni buuxda waxaanu ku kalsoonahay doorashooyinkii kale waxa weeyaan dalkan ka qabsoomi lahaa golaha wakiilada ee baarlamaanka in iyo deegaanka inay qabtaan baan maanta ka sugeynay anagu waxa weeye horeyna looma sheegin waxba ayaa qaldamay iyo gudiga doorashooyinka waxa weeyaan wax boobay ama boob saaciday marnaba anaga nagama soo bixin lagumana hayo laakiin waxay hoggaamiyeyaasha gudoomiyaha xisbiga iyo madaxweynaha ku xigeen kuba ka hadlayeen baan u fahmay in ay ahayd uun waxa weeye bulshada qaabkii loo ololeynayay ayaa ahayd qaab waxa weeye ka baxsan qaababkii loo ololeynayay ee xisbinimada iyo qaranimada in lagu tartamo ahayd dhanka kale gudoomiye ku xigeenka waxa wax ka weydiinay bal siduu arkay xisbi ahaan khudbadda madaxweynaha Soomaaliland ka horjeediyay golayaasha wakiilada iyo guurtida Soomaaliland isagoo ka hadlayna wuxuu yidhi madaxweynuhu wuxuu gudanayay waajibaadkiisii dastuuriga ahaa mar walba inuu sanadkiiba hal mar khudbad u jeediyo labada gole qaran uuna nagu casuumay gudoomiyaha xisbiga wacid da waxa ahayd uun waajibaad dastuuriga madaxweynuhu gudanayay si fiican inay u dhacday unbanu aaminsanahay wax ku jirayna ma jirin waana de shaqo madaxweynuhu dastuuriga gudanayay.